oromana anigu hadda dhan baan ku celinayaa umada islaamka ama soomaali oo dhan iyo reer soomaaliland baan u iftiiminayaa qofkii doodka qaba isaga u taala ikhtiyaar baan leeyahay xor baan ahay een oroma anigu ma aaminsanay waxna isumanihin een mana iskalo mana iskudno een wa hagaag daawadayaal waxay la taagan faadma axmed saxar oo kamid ahayd dadkii ka qayb galay doodii toddobaadka ee televisionka universal oo hadal hayn badan ka dhaliyay hadal ay doodaasi toddobaadkan ka jeesay faadma soo dhawow hadal ba social media wareegay ku saabsan doodii universal tv ka dhibatay een bal noo waadixi hadalkii aad dhawaan ka tiriyay saad u la jeeday een marka hore horta waxaan salaamayaa een waan ku salaamayaa walaalo Universal TV bahda Universal TV na waan salaamayaa waxaan salaamayaa ummadii reer Soomaaliland oo baan salaamayaa waxaan salaamayaa dadka intii taageertay maaragtay warbixintii iyo waxa aan maaragtay iyo doodii aan ka qayb galay intii taageertay aad iyo aad bay igu mahadsan yihiin ummada horta marka hore Soomaaliyeed waa dad walaala ah marka hore Soomaali Maxamed ay waa dad walaala marka dambe deer reer bay kala noqdaan dooduna waxay hayd walaalo hadii aan ku iftiimiyo ama reer Soomaaliland baa u iftiimiyo oromo iyo daarood iyo ma in xiga doodu markay sida ahayd waxaanu niri oromo iyo daarood waxay in xiga daarood bay in xiga xaqiiqatan aniguna kelmadda aan iri dadkii de warxumada shilku uu badan yahay waxaanu sheegay sixir ka daran maadaama dadku warxumada shilki badan yahay oo ummadii imaka iskaba xumaatay oo dadku uu noqdayba imika inuu qaybta xumaanta ka shaqeeyo anigu hadalkayga aan iri haddii aan isaaq mid ka hadhayn anigu daarood baan maaragtay aaminsanahay may ahayn in tolkay aan leeyahay hamardho ama marka la mariyo oo kale waxaan raacayaa daarood sheekadu saamay ahayn waxay ahayd haddii matalan isaaqba uu raaco oromo oo isaaq uu dee oromo taageero oo uu daarood iyo isaaq kala doorto daarood iyo oromo inaan anigu aan Soomaali ku xarayo daarood Ismaaciil ku xarayo oo aan aaminsanahay Soomaalinimada taasuun bay ahayd anigu maan ka wadin isaaq hal mariyo meesha dagaal laguma hadalhayn siyaasad inaad erkamay jirin waxa ka jiray sinjiyad baa laga hadlayay sinjiyadaas laga hadlayay sinjigeygana xor baan u ahay qof muwaadinada baan ahay dalka dimuqraadiyad baa ka jirta waan oran karaa anigu qofka ma rabo oromana anigu hadda dhan baan ku celinayaa ummada islaamka ama soomaali oo dhan iyo reer soomaaliland baan u iftiiminayaa qofkii doodka qaba isaga u taala ikhtiyaar baan leeyahay xor baan ahay oromo anigu ma aaminsanay waxna isumanihin mana iskalo mana iskudno laakiin soomaali meel kastoy dunida joogan shanta soomaali waa soomaali marka gaar ahaan inagu reer soomaaliland baynahay marka anigu siyaasadda soomaaliland maan falanqayn dawladda ma falanqayn meesha xisbiya laguma hayn kelmadda uun anigu haddii isaaqaba uu mid ka haro matalan haddii isaaq aanu oromo aanu raaco anigu waan ka harayaa intaasuun baa la bedelay iminkana waxaan ugu celinayaa dadkayga aanu iftiiminaya ummada reer soomaaliland anigu waxaan gabadh isaaq dhalada ah ilaa aabaheed iyo hooyada isaaq baanahay ayooyoyinkayga aan sheegay uun baa daarood ismaaciila waana ku faanayaa waan ku celinayaa sinjigaygu ama ayooyoyinkaygu waa daarood waxaan qarin karana maaha laakiin oromo iyo marka ii noqoto daarood ismaaciil anigu waxaan raacayaa daarood ismaaciil sababtoo ah maanta haddaan caalam tago ama aan yurub tago ama aan maraykan tago oo dee maaragtay soomaali la leynayo ama oromo la leynayo oromo ahaan lay dili maayo anigu soomaali ahaan baan ku badbaadayaa haddii soomaali la leynayana oromo ku baxsan maayo ee soomaali ahaan baan u dhimanaya marka horta dadku waaqica waxa siyaasadda iyo hala kala saaro nasabada shayga nasabada leedan ka hadlayna anigu siyaasad kama aanan hadlayn marka mana aan dawladana kama aanan faalloonin laakiin waxaan ka hadlayna walaal nasabiyada nasabiyaduna waa shay qaaliya waa la tacaaruf weeye nabiga sheega calayhi salaatu wasalaam waa la isku gartaa marka waxa weeye haddaan ku celinayaa daarood sinji iyo diinta iyo afka intaba isku mid bayna Itoobiya haddaad tagto Soomaali umad meel kastoo tagta carabta taatay Soomaali bayna inagu uunba iskala gurayno halkan isku kala gurayna hagaag Faadumo waxaan ku weydiinayaa su'aal labaad oo ah waxa baraha bulshada haysay sawir calanka wadaniga seeto takoobada ku weydiinay waxaan xisbiga wadanimaad ka tirsan tahay tablaadna waxa weeyaan doodii ka dhacday University TV studio magaalada Hargeysa toddobaadkii ka qayb gashay xisbiga wadaniyeed kuma tashay may walaal maan ku matelin xisbiga wadani anigu waan ka tirsanahay taageerayaashiisa waaweyn baanahay waana dadka in way igu ogtahay laakiin kumaan matalin xusb markaan anigu dooda ka qayb galayay oromo iyo daarood iyo ma ayaa ina xiga anigu xusbiga wadani kumaan matalin kumana matali karo aniga shakhsiyadayda iyo dadnimadayda iyo aqoontayda ayuun baan ku gartay.
cid aan ku matalay haba yaraatay ma jirto anigu ma walaal arintaa uu ay ugu dhalatay uu dooda dadka uu kala qayb galay waxaan kala rabaa inaan ka hadlo een waxa jira een nin aan inaan ku deeyo waxa nin aan oran karo uu iska uu neefsaday anuu qof bilaadano nina oo sida uu hadlay waligay ma arag een meel uu joogana ma aqaani laakiin wuxuu sheeganay haybtayda madama uu haybta anagu aan dhahay uu sheeganayay een sharaftayda iyo cirdigaygu meel kaga dhacay een haduu uu anigu sheego gabar waxaan ahay een dhalada haduu igu sheego een xisbiya kale waxa weey qofku waa muwaadin waa dimuqraadiyad qofku meeshu doono raaci kara laakiin cirdigayga iyo sharaftayda ayuu meel kaga dhacay ninka waxaan ka codsanayaa ummada reer Soomaaliland ama tolkay ama eheladayda inta ii ehela ama inta dubka islaamiga ku yaalo wixii uu ku hadlay in aniga lay soo taago oo wuxuu igu caayay cirdigayga sharaftayda awlaadaydu keenay meesha wuxuu kaloo keenay een waxyaabo aanan ahayn wax aqoon oo wiil leeyahayna ma jirto imana yaqaano waa nin meel ma aqaani laakiin isagaaba isa sheegayay wuxuu nin habar jeclaa baan ahoo een reer daahira baan ahay buu yidhi annaga waxaan ahay deecidaas aan ahayn kasoo jeedaa marka isagu xitaa waa loo sheego wuu haybsaday carruurtayda xitaa tiradoodu sheegay oo sideeda wuxuu sheegay waxyaabo badan buu sheegay oo aan diinta islaamka ka baxsan oo aan intuu qof nin gabar meel u soo fadhiisto inuu ka hadlo aan bannaanayn marka waxa aan tusayaa ummadda islaamka ama soomaaliba ama reer soomaaliland maxuu ku keenkeenay inuu ehelkaygii caruurtaydii iyo gurigaygii iyo qoyskaygii inuu ka sheekeeyo isagoo oo gurigiisa dhex fadhiya inuu ka sheekeeyo oo uu weliba wasiir wasiirada ka mida ku baroorto wasiirkana igama xigo sirkan ku baroorinayuu lahaa walaal inanta soo qaba iyo sidan yeel iyo universal xir iyo universal dooda wuu qaban karaa dadku waa dimuqraadiyad wax kalena kamaanaan hadlin marka waxa weeye horta ninkaasna ummadda waan u bayaaminayaa fawaaxishka ee sidaa u hadlayay anigu ma caayayo waxna kama sheegayo dad baa ii sheegayay wuxuu yahayba oo aniga waa layla soo hadlayala maanta laakiin anigu ma caayayo mana aflagaadaynayo wuxuu yahayna ummaddaa sheegayso arkaysa laakiin anigu waxaan u sheegayaa inaanu sharaftayda iyo cirdigayga qofna kusoo duuli karin waxna iga sheegi karin oo aanu awood u lahayn hadduu isagu awood u leeyahay inuu sharaftayda wax ka sheego isaga u taalaa.